وعند وديال ميل الباد عالم كجوكتان كسو دواد برنامج كوبعي إسلاميين تا صوماليا قيبتي اللباد كعان كو دقال مكولا جري الدين تا سواشاس أيان ويدي شيخ عبدالقادر نور فارح ها وال أوران كاري يي كعان كو دقال موقضة أيو كولا جري الدين تا وايو وحودوني إن او إسبدل كسام أيو الدين تا وحاد تاس دليل اوه نظام كي حير كا قويس كا أيو قاتي كاس او كهر إيمان أي الدين تا إسلام كا dhawaaqistii soo waxay muujinaysay dagaalkii uu kacaanku kula jiray diinta Abdulqaadir Nuur Faarax ayaa waxaan ka waydiyay hanti wadaaga cilmaaniga ku dhisnaa October 1907-kii ayay ahayd mar Maxamed Siyaad Barre khudbad ka jeediyay halka loo yaqaan daljirka Daahsoon aniga iyo nin saaxiibkay ahaa Sheikh Yusuf Aadan waxaan ka soo lugaynay halka loo yaqaan Tarebiano ee magaalada Muqdisho mana aanan haysan lacag aan taksi ku soo raacno lug ayaan ku nimid annaga oo danaynayna hadalka madaxweynaha jeedinayo khudbadii madaxweynaha waxaa ka mid ahayd waxaan qaadanay mabda'a hanti wadaaga madaxweynaha wuxuu hadalkiisa ku sii daray waa la isweydiin karaa xaggee ka soo qaadanay hanti wadaaga wuxuuna isugu jawaabay oo yiri waxaan ka soo qaadanay diinta islaamka waasi watay hadalkiisa Siyaad Barre isaga oo yiri waxa nabiga iga soo gaartay sallallahu alayhi wa sallam iyada oo duulaan la yahay in uu dadka isugu daray saadkii wuxuu kala ood ku daray khudbadiisa ayaan weydiyay yaa u sharixi kara dadweynaha hanti wadaaga la qaatay ayuu madaxweyne Siyaad Barre weydiyay dadweynihii khudbadiisa dhageysanayay aan idin sheego ayuu ku yiri waxa uu sharixi kara nin aqoonyahan ah nin wadaad ah wadaad xume waxaan ugu yeeray ninka diinta intuu wax ka bartay oran doona hanti wadaag iyo islaam sinaba isuma waafaqsana 22kii bishii October 1907-kii ayuu kacaankii gudoonsaday qaadista tubta hanti wadaaga go'aankaas ayaa ahaa buddhiga isbeddel dhinac walba ah ee lagu doonayay in bulshada Soomaaliyeed looga raro habdhaqankoodii hore iyadoo la sahminayo habdhaqanka duwan midkii hore ay u lahaayeen curashadii kacaanka waxaa jiray fursado aad u yaryar oo islaamiyiintu ka faa'iideysteen taas ayaana sababtay in Sheikh Cabdiqaadir Maxamed loo magacaabo wasiirka cadaaladda walow ay markii dambe isla jaan qaadi waayeen islaamiyiinta iyo kacaankii hanti wadaaga cilmaaniga ku dhisnaa Abdulqaadir Nuur Faarax ayaan weydiiyay kacaanku sababtu ugu magacaabay jagooyinka xubno ka tirsana Ikhwaanul Muslimiinka Soomaaliya 1907-kii ayuu kacaanku waxa uu si buuxda u gashaday kabihii hanti wadaaga 1907-kii ayuu kacaanku waxa uu si buuxda u gashaday kabihii hanti wadaaga Abdulqaadir Nuur Faarax ayaana ii xaqiijiyay in jaalasiyad barre cadeeyay inaanay jirin laba hanti wadaag hanti wadaageenu waa kan ku dhisan cilmaaniga ee ay curiyaan Karl Marx iyo madaxweynihii hore ee dalka Raashiya boqorkii Sacuudiga Faisal bin Cabdul Casiis ayaa irgo ahaan ugu soo diray Sheikh Maxamed Maxamuud Safwaad kacaanka uu hoggaaminayay Siyaad Barre si uu uga haro hanti wadaaga Siyaad ayaana ugu jawaabay hanti wadaaga shacabka Soomaaliyeed qaatay waa hanti wadaaga Soomaalidu leedahay mana ahan hanti wadaag Ruush ama dalal kale laga soo minguuriyay Dr. Yusuf Xirse ayaa ku sheegay buugiisi ahaa xabsigaygii kacaanka kolkuu bilowga ahaa inuu qabanqaabin jiray doodo furan oo looga hadlay hanti wadaaga cilmaaniga ku dhisan tacliinta dhaqaalaha iyo siyaasadda doodahaas ayuuna 1974-tii ayaa qoraalka Dr. Yusuf Xirse ka soo jeediyay waxaa ka mid ahaa waxa uu kacaanku soo qabanqaabiyay dood furan iyo aarah isdhaafsi waxaa madax ka ahaa aqoonyahanna hagayay doodaasi muhiimka ahayd Dr. Maxamed Yuusuf Weyrax oo ah wasiir ka tirsan kacaanka iyo rag kale oo siyaasiyiin ah habeenkii dooda siyaasadda waxaa hagayay General Maxamed Saleeban Cabdalla Dafle talihii NSS-ta doodaas ayaa macnaha kacaanku uga golaha waxay ahayd in la ogaado dareenka aqoonyahanada maadaama kacaanku ku jiray marxaladihiisi ugu karkarka badnaa oo aysan kacaanyahanadu xitaa garanaynin halka ay ku taagan yihiin Dr. Yusuf Xirse ayaa doodiisa waxbarashada wuxuu ka soo jeediyay in aanay shardi ahayn qofku meeshu wax ku soo bartay inuu fakarkeeda qaato waxa uu tusaale u soo qaatay Karl Marx oo Yuhuudda ka soo jeeday oo lagu yaqaanay lacag jacayl kuna soo ababay hantigoosi inuu la yimid shuuciyad isla markaana ka soo horjeestay hantigoosiga dalka Jarmalka looga dhawaaqay
hadalkaasi dr yuusuf xirsi ka soo jeediyay doodaasi furneed ayaa ka caanyahanadii waqtigaasi qaad qaadeen karl marx hal abuurihii shuuciyadda ayaa yuhuudi lagu sheegay kacaanka ayaa ka baqay in kacdoon dadweyne abuurmo soomaalida ayaana ah dad aan diin ahaan yuhuudda u jeclayn iyadoo kacaanku dadweynaha ugu baaqay in ay raacaan karl marx taas oo sababtay in dr yuusuf xirsi lagu asteeyo shaabadda kacaan diidnimo soomaaliya culimmada ayaa diinta lafdhabar u ahayd kuwaasi oo diiday in shacabka laga weeciyo diintooda iyadoo horay u gumaysihii dalka qabsaday ku soo kordhiyey dalalka in laga dhiso kaniisado si loo helo soomaaliya aan islaam ahayn way muuqataa in gumaystayaashu ku guuldareysteen in hadafkoodii ahaa in soomaaliya laga saaro diinta islaamka walow ay jiraan dad aad u tiro yaraa oo diinta masiixiga lagu barayay dugsiyada iyo kaniisadaha xilligii gumaysiga caanku kama aragti duwaneyn gumaystayaashii doonaya in ay dadka diintooda ka saaraan waxay horseedeen hanti wadaag cilmaani ku dhisan ee diin la'aantu salka u tahay wuxuuna qaatay dhabbo dadka looga gaalaysiinayo kacaanku kama aragti duwaneyn gumaystayaashii doonaya in ay dadka diintooda ka saaraan waxay horseedeen hanti wadaag cilmaani ku dhisan ee diin la'aantu salka u tahay wuxuuna qaatay dhabbo dadka lagu gaalaysiinayo hase ahaatee shacabka iyo wadaadada ayaa ka soo horjeestay fikirkaasi walow wadaadada xilligaasi ay ku soo badanayeen kuwa xambaarsan fikirka wahaabiisamka ee xaqjirka ah daawadaalintaasi ayaan ku soo gabagabayneynaa qaybtii labaad ee kobocii islaamiyiinta soomaaliya